iyadoo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyay shaaciyeen natiijadii ka soo baxday doorashadii 13kii bishan ka dhacday Soomaaliland waxaana doorashadaasi ku guuleystay musharrixii ka tartamay xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo noqday madaxweynaha 5 sano ee soo socda ee Soomaaliland iyadoo ay u hambalyeeyeen musharrixintii la tartamayay ee xisbiga mucaaradka xisbiga cudinjine Faisal Cali Waraabi ee xisbiga kale wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro Soomaaliland way hor u socotaa yaan gala yagna maani we have to look forward sida wadda kan uga saar lahayn dheediga ayno institution adag u dhisleen waan qabnaa guushana waxa laan ilaahay subxaahu wa ta'aala guur warta ilaah nooga yeesho mid horumar noo keenayo noo yeesho mid dadkeeda midaysan nooga ilaah ka yeesho mid af mishaarinta naga xakamaysan naga yeesho mid beesh cusub samaysa ilaah naga yeesho subxaahu wa ta'aala waxa laan hanbali iyo hanbali reer Soomaaliland guush ilaahay nabad in si ilaah maala subxaahu wa ta'aala waan go'aansaday ina natiijada gacan ku samayska ah ee la dhowdhowey aan aqbalo sidii hore u yiri madaxweyne daahir riyale gacantayda Soomaaliland ku burburi mayso aniguna waxaan leeyahay dalkayga dabacayga u burburin maayo dadka iyana dhiiggooda u daadin maayo hadaba tani wixii intaa ka dambeeyay wax markii ugu horeysay si kafool kafool ay isku horimid madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharrix xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro iyagoo kulankaasi kooban isku laab xaadhay kaftan yarina u dhexmaray tan ayaa muujinaysa dimuqraadiyadda kana qaaday Soomaaliland Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.